وحان وأرضية وأرضية دكسي ذا وآذا إنن أقن كرر صاد الكيجا أنفعي إنن أقن كرر صاد الكيجا أنفعي ذا ذا الكيلا يمذي الله يعوي قرقان آمين آمين إله يعوي قرقان آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وحنا نقب بلاوينا عشر كيني وطب كيلي حاد فصل كأيركا كاسو إن مراجعة كسو جرنا انتي روردن وحنا بلاوينا تشابتر كاما وطب كالي راضو تيغنومتري وين بلاوينا tignoometry waa duux ka shakeeya in inta badan xiriirka ka dhaxeeya saddex xagalka iyo xaglihiisa saddex xagalka iyo xaglihiisa saddex xagalkasta waxa uu leeyahay saddex xaglood saddexda xaglood iyo saddex xagalka dhinacyadiisa saddexdiisa dhinac ayuu ka shakeeynaya xiriirka ka dhaxeeya waxaan wadaa tignoometry waxaan ugu horeysiin aragtida Pythagoras aragtida Pythagoras Pythagoras waxa uu ahaa nin isagu ixtiraacay inuu soo saaro saddexdan layn xiriirka ka dhaxeeya iyo saddexdiisa xaglood ee saddex xagalka aragtida Pythagoras waxay ka sheekaysay khaas u tahay oo ay gaar u tahay saddex xagal xagal quman leh waxana lagaga shaqeeyaa meelo fara badan sida warshadaha diyaaradaha in hubabka la ridayo waxaasoo dhan waxa lagu shaqeynayaa aragtida Pythagoras ama trigonometriga ayaa aynu ku shaqeynaynaa haddaba aragtida Pythagoras waxay noo sheegaysaa in laba jibaarka shakaalka saddex xagalka laba jibaarka shakaalka saddex xagal quman waxa uu leeyahay wadarta laba jibaarada dhinacyada kale wadarta laba jibaarada dhinacyada kale ayuu leeyahay waxaana leenka ugu dheer ee saddex xagalka waxa la yiraahdaa shakaal leenka labada leen ee kalena waxa la kala yiraahdaa horjeede iyo deris aragtida Pythagoras waxay ino sheegaysaa haddii shakaal kale laba jibaaro haddii shakaal kale laba jibaaro waxay noo leegtahay wadarta laba jibaarada labada dhinac ee kale horjeedaha oo laba jibaaray oo loo geeyay deriska oo laba jibaaray ayay inoo leekaanaysaa siin awalba u naqaanay haddaba shakaalkii waxay noo qaadanahay c c square waxay noo leegtahay a square plus b square c waxa weeye shakaalkii eedana waa horjeedihii biina waa deriskii shakaalka oo laba jibaaray laba jibaarka shakaalka saddex xagal quman marka uu leeyahay ayuubay qaa'idadan inoo shaqeynaysaa laba jibaarka shakaalka saddex xagal quman waa waxa uu leeyahay wadarta laba jibaarada labada dhinac ee kale labada dhinac ee kale oo la isku geeyay laba jibaarada hadaba c square equals a square plus b square imisa qaacida meesha inooga dhalanay haddii shakaalkuna laba jibaaray inoo leegyahay labada dhinac ee kale oo laba jibaaray haddii layna weydiiyo a square maxay inoo leegtahay a square waxay ii leegtahay c square minus b square inagoo intaba ku shaqayn doona haddii b square layna weydiiyana b square waxay ii leegtahay c square minus a square ayay inoo leekaanaysaa haddaba tusaale ahaan xisaabi dheerarka dhinaca maqan saddex xagalada laynoo sawiray saddex xagalada laynoo sawiray waxaad soo saartaa allahumma salli cala maxamed dhinaca maqan ayaad inoo soo saaraysaa dhinaca maqan qiyaastiisa mar c baa maqan mar a baa maqan marna b baa maqan seynu soo saarnaa inagu qaa'idada Pythagoras raacayna ayaaba waxaad odhanaysaa ka koowaad inoo soo qor maxaynu haysanaa ka koowaad a waad haysataa a waa 12 centimeter b na waan haysanaayo waa 9 centimeter b na waan haysanaayo waa 9 centimeter waxay iga maqan allahumma salli cala maxamed c baa maqan c daa maqan waxay noqonaysaa c maqan c square equals a square plus b square oo ii la mida dheh a maxaan ku bedelanaa ee maxaan ku bedelanaa 12 centimeter square plus 9 centimeter square intii baan isu geynay 12 laba jibaar hadaba laba jibaarka 12 muxuu soo baxayaa 12 haddii 12 lagu dhufto 444 loogii 18 oo 9 laba jibaarne ah labadiiba la isu geeyay waxay soo baxday allahumma salli ala muhammad
225 waxay noo soo baxday 225 waa c square ba intan ii leeg c iyo qura maxaan ku yeelaynaa haddaba waa intan oo aynu ka saarnay xididka laba jibaarane waa intan oo xididka laba jibaarane laga saaray c oo qura waxay ii leegtahay 15 centimeter ayay noo leekaatay waayahay waan soo qabataa b maxaynu haysanaa sawirkan b sawirka b maxaynu haysanaa sawirka b waxaad haysataa ee ma haysataa allahuma salli ala maxamed ee waxa weeyaan 3 centimeter bna waxa weeyaan bna waa layna weydiiyey cna waa 5 centimeter c square equals bay ahayd a square plus b square b square maxaa lagu helayaa b square waxaynu ku helaynaa c square minus a square c square minus a square oo ay lamid a markaas dheh 5 square minus 3 square oo lamid ah 25 minus 9 waxay ii soo baxday 16 ayay b square inoo laakaatay b oo qori waxay leegtay 16 square rootkii aynu ka saarnay 16 square rootkii laga saaray b waxay ii leegtahay 4 centimeter u kaalay sawirka allahuma salli calaa maxamed c u kaalay waxaynu haysanaa c waad haysataayo waa 7.5 centimeter allahuma salli calaa maxamed ena waa layna weydiiyey bna waad haysataayo waa 6 centimeter maxaa lagu heli jiray c square qaacidada asalkeedu waa taas c square waxaad ku helaysaa a square plus b square a square waxaynu ku helaynaa c square minus p square oo ii lamid a markaas 7.5 e square gre minus 6 e square gre waxay la mid tahay 256.56 minus 6 intaa markaynu kala jarno waxay inoo soo baxaysaa insha allahu aynu square rootka ka saarna waxay inoo soo baxdayaa square rootka aynu ka saarayna waa ay soo baxday 20.25 markan labadan kala jiray waxay soo baxay 20.25 markan square rootkii ka saarnana waxay ii soo baxaysaa haddii ilaahay yidhaahdo inta ay xisaabta taho square rootka aynu ka saarnay waxay inoo soo baxday 4.5 centimeter bay inoo soo baxday marka cutubkeena inagoo halkaa ka sii wadi doonaa insha allahu waxa aad exercisena ka doonan kartaa buugga manhajka laynoogu talagalay iyadoo wixii imtixaan aana aydharka aynu ugu soo gudbin doono online oo aynu channelkan aynu ku jirno ilaa khayra siiye aynu isagana soo dhigi doono halkaa arday kasta laga sixi doono bejka 136 ayaad wixii exercise iyo laylisana aad ka doonanaysaa wixii imtixaanana halkaasaad ka soo saxaysaa haddii alla yidhaa halkaasaynu iska xaadirinaynaa halkaasaa ardayga maqan iyo ardayga joogaba laga helayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar walba wixii tadawaraada waxaad kala socon doontaan tawciya channel oo insha allahu tacaala aad kala daawan doontaan wixii kale macluumaada iyo wixii talabixinana halkaasay aad soo dhigaysaan wasalaamu calaykum.